maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa maanta ka soo muuqday afar eedeysano oo la sheegay inay ka tirsan yihiin al-shabaab gaar ahaan qaybta fulisa dilalka gaadmada ah shucayb cabdullaahi maxamed maxamed cismaan axmed iyo sidoo kale ismaaciil maxamed aweys ayaa laga soo qabtay degmada wadajir 8-kii bishii labaad halka eedeysanaha afaraadna laga qabtay degmada dayniile waxaana lagu eedeeyey fulinta dilal loo geystay shaqaale dowladeed iyo sidoo kale dad shacab ah kuwaas oo ka dhacay magaalada muqdisho xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keenay cadeemo iyo sidoo kale markhaatiyaal xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale maxkamadda ka dalbaday waqti dheeraad ah oo ay ku hor keenaan agabkii ay eedeysanayaasha u adeegsan jireen dilalka ku celina maxkamaddana ka codsanaynaa si sharafi xushmada ku jirta ugu codsanaynaa si aanu hor keenno cadeymaha mugaweyle ku qoran eedeenna inay maxkamaddu nasiiso fursad kale oo aan maxkamadda ku hor keenno maxkamaddun waa maasan tahay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida gaashaanla sare xasan cali nuur shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda sheegayna in ay soo muddayn doonaan fadhiga kan xiga afartiina eedeysanay waxaa si wada jir ah la idinkugu eedeynayaa in aad ka wada tirsan tihiin kooxda al-shabaab gaar ahaan shabakad fulisa dilalka qorshaysan ee oo ka howlgasha galbeedka magaalada muqdisho eedeysanaha koowaad shucayb cabdullaahi maxamed oo afgarashadiisu tahay axmed waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda al-shabaab gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan adigoo gacantaada ku fuliyay dilal ay ka mid yihiin 1-8-kii bishii 6-aad 2017 waxaad degmada wadadir ku dishay adiga iyo ilka case marxuum X3 xuseen macalin cali jilic dhegaysiga garmaqalka lidka ku ah afarta eedeysane intaas ayaan ku joojinay maanta maxkamadda ayaana dib ka soo muday doonto fadhigan fadhiga xiga maxkamaddana xirantay cabdinaasir socdaal raadiyaha iyo telefishinka dalsan muqdisho